نبدأ يا صاحبي قلبنا شو دواذا ورك عالم كي صومالي ذا وضبط أقوى وين ورك يجا أتقدا وندو تانا وحكم ذا وركي قدام بيسنا ترموس صودي يلحو يواليبا عبد قيديد أو ذا أباب الكي قدام بي الدجال أكرنا مدحوينا فرماج كاسو لدون يين لوج سهر فيلا صوماليا يدي بتبحية بلارن ولا قوة ذين أكرد عن مجلد مقدشة عاصمة صوماليا أمنيغا عاصمدا او كور لو قاداي iyo waliba wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo talaabooyin degdeg oo waaweyn qaaday hadaba maxay yihiin talaabooyinkaas xog iyo macluumaad dheer waan idin kaga haynaa halkaan idin kugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay iyo xog iyo macluumaad laga helayo maxaa ka soo baxay shir xasaasi oo xalay ku dhaxmaray magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland warbixin dheeri oo aan idin kaga hayna ayaan idin la wadaagi doonaa sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo war ka soo saaray ka qaybgalka shirka lafta gareen lagu wada magaalada Muqdisho iyo waliba goorta uu furmayo shirkaas oo aan xog xasaasi aan idin kaga hayno sidoo kalena waxaan idin la wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee Saaki oo Sabti ah iyo waliba dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ciidamada badbaado qaran iyo kuwa taageersan madaxweyne farmaajo iyadoo magaalada Muqdisho ay la leeyahayso ciidamo kala taawacsan madaxweyne farmaajo iyo waliba badbaado qaran intaasi daawadeel wixii ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan ayna ku horeeyna wararka nasoo gaaray ayaa waxay sheegayaan in guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Mirenaaye ee degmada Kaaraan senator Muuse Suudi Yelaxow ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka socdo diyaar garow ku aadan sidii dagaalkii ugu dambeeyay ee loogu qaado madaxweyne farmaajo dagaalkan ayaa la sheegay in markaasi abaabulkiisa iska leeyihiin senator Muuse Suudi Yelaxow iyo waliba Cabdi Qaydiid oo markan la safan ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya labadan mas'uul oo ah kuwa ugu magacaweyn Soomaaliya gaar ahaan dhanka dagaalka marka la eego ayaa isku raacay in dagaal mooye wax kale aan lagu saarin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa oo ka yimid shabeelaha hoose iyo shabeelaha dhexe ayaa ku sugan gurigaasi iyadoo lagu dejinay istaraatiijiyada ciidan ee la doonayo in lagu weeraro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinaca kalena amniga guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa kor loo qaaday iyadoo ciidamada u fara badan la soo dhigay baraha control ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka dagaalkan ay abaabulayaan labadan mas'uul senator Muuse Suudi Yelaxow iyo waliba Cabdi Qaydiin ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay taageerada la siinayo ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo iminka dagaal gacanka hadal ku dhawaaday uu kala dhaxeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isagana wada dadaaladii ugu aadanaa ee markaasii madaxtooyada Villa Soomaaliya kaga soo saari lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayo waxaana dhinaca kale ciidamada badbaado qaran ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen in ciidamada magaalada Muqdisho uu soo geliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankii ugu badnaa oo ka yimid shabeelaha hoose iyo waliba gobolka Gedo ayaa soo gaaray kuwaas oo taageersan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka ayaa iyagu waxayeen kuwa dareen qaba oo ku aadan in markasta magaalada uu ku dhici karo dagaal u dhexeeya madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Roble dhinaca kalena dibadbaxyo ballaaran ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho kuwaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan afgembigii uu sameeyey dibadbaxan ayaa waxaa horkacayaha midowga musharaxiinta qaarkood oo ugu horeeyo Axmed Macaali Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sidoo kalena soo noqday wasiirka amniga maamulka galmudug balse isaga tagay markii ay isfahmi waayeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaari Qorqor abaabulka iyo waliba qabanqaabada dibadbaxaas ayaa ka socda magaalada Muqdisho musharaxa Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgashay kulankaas ayaa sheegay
inuu taageersan yahay dibadbaxaasi oo uu sheegay inay ka muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka guracan ee madaxweynihii hore. Dibadbaxan ayaa dunida loogu caddaynayaa sida uu shacabka uga soo horjeeday in farmaajo uu sii jooga Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan u rabin in mar kale uu carqaladeeyo doorashooyinka hoggaankeeda haya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dibadbaxan, waxa abaabulka si weyn uga soo socda magaalada Muqdisho, waxaana lagu muujinayaa sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda uga soo horjeedaan farmaajo ayna u rabaan inuu banneeyo Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq cusub ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo lagu soo horjeedo farmaajo, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Roble amray inay ciidamada ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn si looga baaqsado xaalad abuur cusub oo dalku horseedi kara. Farmaajo ayaa 7-20-kii bishan isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo hoggaaminteeda, kaasoo markii dambe guuldareystay. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo hoggaaminaya Farxan Qaroolana waxay diyaarinayaan sida ay kaga hortogi lahaayeen dibadbaxaasi lagu dhawaaqay. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay la shiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoob iyo Saciid Dani, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Roble ayaa labada madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho ka furmaya, kaas oo ajandihiisu yahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland Saciid Cabdillaahi Dani iyo Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmaya Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Kulanka ayaa ku soo aadaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu uu xalay shaaciyeen madaxweynayaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo Muqdisho ku soo wajahan yahay, isagoo ka qaybgali doona shirka xilli uu horey u diiday ka qaybgalkiisa, isagoo taageero xoog leh u muujiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Qoraalka xafiiska afhayeenka ka soo baxay intaasi waxa uu ku darayaa waxaa socda diyaar garow furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu cilaamiyay ra-iisul wasaaraha, iyadoo amniga guud ee magaalada Muqdishona si weyn loo adkeeyey. Sida aan ogaanay, Lafta Gareen ayaa bedelay mowqifkiisa diidmada shirkaasi kadib cadaadis xoogan uu kala kulmay dowladda Mareykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika Maria Catherine Pay oo maalmahanba waday cadaadis ay taageero ugu raadinaysa shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la hadashay hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa hadda la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qaybgalo shirkaasi. Waxaa sidoo kale ogaanay inuu ka shalaayay warqadii uu ku diiday shirka Roble kuna taageerayay shirka farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeyn u noqonayso inuusan ahayn go'aankiisa mid markaasi saxan. Guud ahaan, Daawud iyo Warkaad kala socoteen channelka waa nagaynta.